madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka cadaalada ee dalka Zambia Mr. Gafi Lubindo oo safar shaqo ku yimid dalka ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyay xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku timid iskaashiga shacabka iyo dawladda ka dhexeeya waxa kale oo uu sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dawladnimo ee Soomaaliland inay tahay dal 1960-kii xornimadiisii ka qaatay boqortooyada Ingiriiska si xorriyad ahna ula midoobay jamhuuriyaddi la isku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray si loo abuuro jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika balse midowgaasi uu socon waayey Soomaalilandna ay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh midowgii la doonayay in Soomaaliya oo dhan la mideeyana uu fashilmay sidaas awgeedna Soomaaliland waxay dib ula laabatay xornimadeedii iyo qaranimadeedii 1919-kii taasi oo macnaheedu aanu ahayn gobol ka go'ay dalka intiisa kale balse ay tahay laba dal oo la kala noqday xornimadoodii waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Zambia taariikhda ay labada dal wadaagaan oo kasoo bilaabatay xilligii gumaysiga taasoo keentay in dadka reer Soomaaliland ay ilaa maanta degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi xiriirka labada dalna aanu cusbayn ee hore Soomaaliland laba jeer u yimiday madaxweynihii hore dalka Zambia Kenneth Kaunda oo xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ka dhexeeyay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kaloo kulanka lagaga wada hadlay xiriir cusub oo dhexmari doona Soomaaliland iyo Zambia salkana ku haya ganacsi iskaashi dhow ay yeeshaan labada dal sidoo kale intuu kulanku socday waxaa khadka si toos ah uga wada hadlay labada madaxweyne labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Zambia mudane Edgar Jagwa Lungu iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne xiriirka iyo danaha labada dal ugu dambeyntii waxa kulankaasi ku soo dhamaaday isfahan iyo xiriir wada shaqeyneed oo labada dal ay dardargelintiisa ka wada shaqeyn doonaan Maxamed Cali Aadan telefishinka madaxa bannaan Star TV Hargeysa